بسم الله الرحمن الرحيم مركو بعد إلى هاي أيام هذا سكله عاوز أقول كاي وذا كاني ماذا عشان أكو سود وينه إنه إن أمباسو دور كنا محمد علي أمريكا ونرجع إمارة ذلك دب الديسة حلينا سود وو صعب لأنك ثم كواي رقم هذا مركو ما شاء الله إن سود وو علينا هاي إن دنتش سود وو كولومبس مقالة هذه واي إن شاء الله een waxaan ku furannaa naasidii caadada noo ahayd ba insha Allah aydaha quraan kariimka weyno aqrin doono sheekh muqtar sheekh muqtar ila soo dhaweey insha Allah a'udhu billahi samii'il 'aliim minash shaytaanir rajiim rabbi qad aataytani minal mulki wa 'allamtani min ta'wiilil ahadiithi faatiras samaawaati wal ard أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين صدق الله العظيم الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى ثم ما بعد وحن شعلا هاي إن الله بك المدود وكوكوبا على كيراه ذو مركو ورسي الله ومعدسك له سبحانه وتعالى لله الحمد من قبل ومن بعد marka labaadna waxa mahad iska leh dadka dhalinyarada oo soo abaabulay xafladan qiimaha badan walaashanka u sar iyo dhalinyarada kale gabdhii iyo wiilalba waxa way la soo gaasimay marka labaad waxaan waxa way mahadcelinaynaa bulshada ka soo qayb gashay soo dhaweynta daafurida booga waxa way cilmiga ah oo qoray walaalkeen danjire maxamed cali nuur america ee dadreenni hore ee waxa way wax badan joogay waxa way Kenya buuga dabcan aanu hadda maana akhrin laakiin waxaan hubaa inuu cilmi waxan baarsan yahay maxay yelay nin khabiir ah ayaa qoray oo qoraa waxa way Soomaaliyeed oo masuul ah oo waliba waxa way aqoon dheer ah u leh waxa uu wax ka qoray waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala mahdi ah in dad badan oo maanta jiraan Soomaaliya wax qoraya inaga oo xilli badan oo in soo maray ay inagu yaraayeen dadka wax qora dadka Soomaalida dadka ay adduunka jooga kama cilmi yara dad badan oo cilmi ayaa ku jira laakiin waxa inagu yaraa hadda ka hor waxa weeye jiilkan hadda jooga wixii ka horreeyay dadka wax qora way yaraayeen hadda laakiin dad badan baa wax qora alxamdulillaah weeye waa meel wanaagsan oo la soo gaaray wuxuuna mudan yahay waxa weeye in lagu daydo oo ay dadku wax qoraan cilmigana sidiisaba ummadii waxay ummad kale kaga hormarto waa cilmi marka aad diinta fiiriso yaani waxa weeyaan kasakowba maadiga iyo waxa weeyaa takhasusaadkaas kala duwan baad diyan hata aanan fiirinin dhanka diinta marka aad fiiriso waxaad ogtihiin ahmiyada uu leeyahay cilmi Nabi Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) markii la soo diray wixii ugu horeeyay oo lala soo diray ama aayadkii ugu horeeyay cilmi baa taas ogtisanaysa ahmiyada waxa weeyaa cilmi uu leeyahay taa kasakow Nabi aadan Ilaahay markuu waaburay waxyaabihii uu ku fadilay oo makhluuqaadkii kale waxay laga jiray sida malaa'igta iyo lamidka ahaa uu ay ku muntaysteen inuu waxa weeye ay u sujuudaan oo Ilaahay uu amray inay u sujuudaan cilmigu ah wa'allama aadam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaa'ikati faqala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ula in kuntum saadiqin
أساس التشريف والشرف ودن علمي بيسوتهم. نبي محمد وحيابه هو وين وإله وكم النايستي وسجارة لوم النشيفت علمي جايكوكا وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيم. وهذا نقول نبي إله كبري وأنا بفضل آدم وين بإله تبارك وتعالى. بل إن آدم كإله مخلوقاتك كلو حيابه وقفض له حكم ذا علمك الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ابن آدم كو حيابه فربضاً أيو إله كقدوي حيابه كلو مخلوقاتك وحكم ذا علمك إنه وحى وربه وعديه حيابه هذا ابن آدم كو آد وآد وحوي أقدريان دونك أما وحيابه حيواناتك وحتى دولتها هرمر أي استخدام سدان أما سردونك استعمالان أما وحيابها خطرتها أو دراكس كي يوجد كسدان وإلى هير وكجار وحوي تشنرال أما ماركت وحوي درجوينك أوسر سرية وعيد مضوي قاتان وكقاتو أيجا كم ذا مع ذلك أنتم مالسوا استعبوا تطلع ما ذكروا سواء تشنرال أو لبسن أو ماركتي هنتله وحوي من آدم لكن إلهي تبارك وتعالى وحكومنا يستعلمي وحكو عدهي علمكم مركب وحويهن وشرف كستا وأدونك ولذلك فإلهي تبارك وتعالى قرآن كمركو سودتي آياته وسودتي أمهم سنوحا كمدا إن توحيدك ودينة إسلامك ماشا لغسوه قلا وحاويهن كوكا إن أبا عن تاي علم آياته كلمة التوحيد إنت عظمكو هذا وحاكوه الرأي علمي ولذلك فإلهي وحاولي فاعلم أنه لا إله إلا الله كلمة التوحيد إن أتكو هذا الشوط كل واغضو وحي أبا عن تاي علم إمام البخاري وكي مركو أبا بيستي باب العلم قبل القول والعمل طلابه وانت عادن قادن طلابك كستوات قادة يسو علمي باوباه انتهي مارك فرون كاانكوها اللينو وحو باهن يا علم علمكو ماركو هو الشيء آدي آدو قيمة بدن وحا سوكو بكرم ماها وانا وحا عاو ماشان آنو فردينو وحا لو باهن يا ماركا روحو ماركو مسكح دي ساساوتو صوتو جيو او امدو وحا ويهان او افا ايديو انا امدونا كون الضيدان كنب فا ايديستان ارنتاس مهمك او قري هذه أدبان سؤالوين جنة دنجريه النيهوري محمود مستر محمد نور علي أمريكا ويلكم تو كولومبوس أوهايو بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله ألف خير إن كاسنو في أها شيخ مختار وإنه وفر آيدها قرآن كريمة وحالين هاي أدي أدب أما سنتهاي إلهي سبحانه وتعالى ميسان كحسنات كهبو قدرو إن هاتنا ولي وكسي سعندونا وحان إيريا I want to call Representative Mara Lightbody, who represents District 19. She has a resolution tonight for a few people, and also she has a resolution for the ambassador. We invited a few people from the city council and also the state representative. Unfortunately, they left early, and some of them they weren't able to make it, but they said we have the resolutions and they delivered to my address today. So I want to say that thank you so much, Alitha Brown, and also Representative David Leland. Thank you so much for your support. So she will call those few people. You can come here. Set a high. Barasho Wanagasan. Is that close? So my name is Mary Lightbody. I am in my second term in the Ohio House of Representatives. I represent the northeast corner of Franklin County, which includes Westerville and New Albany and Gahanna and Minerva Park and a little bit of Columbus. And I know I have met many constituents tonight, but I'm here to present some certificates to some key people and an organization. So when I call your name, and I'm going to save the ambassador for the last, is there someone from the Somali Community Access Network who would like to accept this commendation from David Leland? This reads, David Leland is honoring the Somali Community Access Network for outstanding support of the Columbus Somali community. Recognizes hard work, perseverance, and dedication. That's for you. Thank you. Thank you.
The next is the Somali Education and Resource Center. Is someone here that can accept that? There we go. So this also from David Leland is recognizing the outstanding work, perseverance, and dedication in recognition. Thank you very much and congratulations. And another also from David Leland to Ishmael Law Offices. Is Mohammed Ishmael here? On the way, so we'll get that to him when he gets here. And the Red Sea Cafe. Ooh, is this somewhere where we go to eat? There we go. So I know that there are many small businesses run by Somali in our area, and I'm very much appreciative of all of them. David Leland is recognizing the Red Sea Cafe for outstanding support of the Columbus Somali community. And it's one that the state of Ohio can be justly proud. Thank you so much. Thank you. Congratulations. Thank you. And then Abdinur Sheikh Mohammed. Also from David Leland, also recognizing your dedication and support of the Somali community. Thank you. Thank you. And then finally, I have two for Ambassador Mohammed Ali Noor. The first is from the City Council of Columbus. And signed by, I think, every member of the City Council of Columbus in recognition of your outstanding contributions. Thank you very much. Thank you very much. Don't go away. I'm here. And then I have one from my office, also in recognition of your outstanding service and the work that you've done in support of the Somali community. Thank you. Thank you. Thank you so much, Marilai. Thank you for all you're doing for Somali community. And hatana wa kusi soconaa inshaallah bi'inni la waxaan oo haray kalmadahayna ayaan kusi soconaynaa waxaan u yeerayaa aqsha ashqaas ee community Somali community ee dhexdeeda muhiimka ah. And waxaan rabaa in aan la soo dhaweeyaan Dr. Jabril Suuno bilaabay inshaallah barnaamijkeena caawa. Assalamu alaykum. Ilaahay baa mahad leh isukaaya keenay inaan maaragtay soo dhaweyno taageerno la kulanno walaalkeen ambassador Mohammed Ali Noor Americo oo runtii maaragtay dalkan Soomaaliya xilli aada u adag meel aada muhiim u ah uga soo shaqeeyay waxaanu wada xasuusannahay shaqadii uu ka hayay magaalada Nairobi dalka Kenya xilli aada u dhib badan ay jireen weeraro argagixiso ay jireen raafaf ay jireen dhibaatooyin fara badan oo kale dowladdeennu ay tabar yarayd runtii dulqaad fara badan iyo dadaal fara badan ayuu muujiyey mar walba waxaynoo muuqanayaa isagoo ka shaqaynaya wanaagga dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ereyga danjire waa qof dan dalkiisa ugu maqan runtii wuxuu ahaa nin dalkeena dan ugu maqan wuuna ku mahadsan yahay dadaalkii iyo shaqadii uu soo qabtay ila soo dhaweeya gacan ila siiya danjire Mohammed Ali Noor magaalada Columbus waa wadnaha America waa meesha maaragtay waxay dhihi jireen where Ohio goes meesha Ohio ay jirtaa Mareykan jiraa dhinaca ay u dhacdo ayaa America inteeda kale jirtaa marka waad ku mahadsantahay inaad soo booqato waxaad halkan kula kulmi doontaa ama kula kulantay jaaliyad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo dalkooda jecel oo la og yahay manaa meel walba lagu ogyahay inay dadkaani wadaniyan yihiin oo maaragtay si qurux badan kuna soo dhaweyn doona buugaagtahada iyo hawsha aad waddo iyo samafalka aad ku jirtana garab ka geysan doona haddii aan la idmo aniga waxaan maanta
la hadlay jaamacadda Ohio State oo ku yiri waxa jooga danjiraha waxay leeyihiin maktabadda jaamacadda ayaa waxay leedahay qayb lagu kaydiyo ama lagu ururiyo bugaagta Afrika marka waxaan ku yiri waxaan u baahanahay bugaagtaas safiirku wado in qaar laga reebo marka waxay dalbeen 10 buug in la qaado waana qaadnay insha Allah library-gaana dhigi doonaa si ciddii Soomaali ah iyo ciddii aan Soomaali ahaynba ay uga faa'iideystaan waxaan rabaa inaan intaa ku daro danjiruhu waa nin mar walba u taagan dhaqanka Soomaaliga oo aragtay isagoo taageeraya ganacsata yaryar oo Soomaali ah oo xalay canjeero Dubai malawa hiddihii dhaqanka isagoo xiran oo macawis qaba isagoo bunaysanaya aniga waxaan ahay macallinka dhaqanka iyo afka Soomaaliga ee jaamacadda Ohio State dhaqankeena iyo afkeena waa waxa aan wax ku nahay oo ugu weyn dalalka Afrika oo nala dariska ah markii gumaystuhu yimid waxyaabihii uu kala dagaalamay waxaa ka mid ah inuu ka beddelo dadkay ahaayeen tusaale ahaan dalka safiirku ka ahaa safiirka Kenya dadka jooga oo haatan ku nool aqlabiyadoodu waa masiixiyiin 150 sano ka hor hal qof oo masiixiye ma joogin diintii waa laga bedelay si looga bedelay waxaa lagu yiri waxaad aaminsantihiin waa xun yihiin si aad askari u noqoto ama hanti u yeelato ama iskuul u aado ama beer u falato ama suuq wax u dhigato waxaa lagaa rabaa inaad John ama James la baxdo annaga yaa hor istaaga arrintaas daraawish dagaal bay ka xigsadeen maya dhahan maxaa suuro gashay marka Soomaalidu inay tahay mid ka mid a dalalka dhifta ah ee qaaradda Afrika afkoodii hooyo xafiisyada looga shaqeeyo afkoodii hooyo sharciyada loogu qoro afkoodii hooyo idaacadaha uu ka baxo afkoodii hooyo iskuulada lagu dhigto arrintaas arrin sahlan maaha ogaadahay hadda yalsanina arrintaas marka aniga safiirku waxaan ku nahay walaalo iyo jaal safiir mar kale soo dhow reer kale mas'aad dad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu thank you so much kaasna wuxuu ahaa professor Jabriil oo ka shaqeeya jaamacadda the State of Ohio University thank you so much haatana waxaan u yeeri doonaa dhanka gabdhaha u jileeci doonaa waxaan rabaa inaan u yeero dad waxaa jira xataa banaanka imaaday laakiin waxaan rabaa inaan ku xijiyo haatan Farxiya Shuruuc oo dhawaan ka furatay clinic Columbus Ohio xaafad ku taala dhinacan North East area si aan u dhahdo laba kalmadood insha Allah soo dhow Farxiya Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku faraxsanahay kasoo qayb galna dhammaanteen in aan taageerno walaalkeen Maxamed Cali Nuur Americo farxad weyn bay noo tahay in ma aragtay aan noqono dad istaageera oo isgarab istaaga maanta markay Kowthar igu dhaxday waxaa imaaday wasi ambassador qoray book waxaan kula kaftamay wasiirka ambassadorka buuggiisa labaad ana publish garayn doona Mr. Maxamed Cali Nuur waxaan kuugu mahadcelinayaa buuggaagan aad wada haysatiin in aan ahay publisherkii sameeyey Graphic Line Apps LTD headquarterkeedu wuxuu yahay Nairobi, Kenya Mother again. That is my family. That's my business. Waxaan rajaynayaa dad badan sida tusmo inay noqon doonaan dadka kale oo aan publish garayn doono. Waxaan ku shaqeynaa luqado kala duwan ee 7 luqadood ka kooban sida Soomaaliga, Swahiliga, af Hindiga, af Danishka, Visvilgane. Iyo luqado kala duwan oo ma aragteen ku fasiri karno muhiimadda maanta aan iskugu imaanay waxa weeye in aan noqono dad isgarab istaaga
isku garab istaaga qeyrka wixii munkarka ka baxsan markaan ka soo tagno Jubaland ama Somaliland ama Puntland ama aniga igu dara Kenya land waa inaan noqono dad xasuusta dalkoodii fursad waxaan u yeeshay inaan dalkii hooyo soo arko 2 week ka hor waxaan aaday magaalada quruxda badan ee Hargeysa ee Borema Tisma ee Tohder Berbera Agasima waxaan soo jeclaaday habka ammaanka ka jiray quruxda wadanka uu lahaa iyo dadkoodaba Soomaaliya ama ha noqoto landlandka waxaan ka aaminsanaa fikrad aan ka aaminsan yihiin dadka adduunweynaadka ku nool fikraddaasoo ah meel la aadi karo inaysan ahayn fikraddaasoo ah meel la isku cunayo inay tahay fikraddaasoo ah markaad aadaysid in aad dinta iska sii bixisid inay tahay laakiin waxaan soo arkay wadan aad u qurux badan waxaan rajaynayaa landlandka ee dhiman oo dhanna inaan soo arki doono buuggan aan qortay waa personal story a story of struggle story ma qeyb yar baan ma aragta af soomaaliga si fiican uma akhrin karo but a story of commitment existence iyo dhibaatooyinkii ama waxyaalihii aan kala kulantay wadankeena dhismihii shaqadii aan soo qabatay every single person umaanta meeshaan fadhiya we all have stories storygeena hadii la qoro waa beautiful story waxaan u sheegayaa ummada maanta meesha iskugu imaatay storygeenu inuu noqdo story role model noqda story arurtiina markay akhristaan ay u arkaan wax fiican ee inay nigaaraan ee inay niga sara maraan ee noqoto yeesa noqonin story hooyadii aabahay qiyaami sameeyeen erbe ku noolaayeen drugs bala sameeyeen story gas aan ka wada dagaalamo arurteena aan u noqono role models aan isisaacideeno aan isgarab istaagno aanu noqono ummad hal meel u jeeda umadsantiin waxaan marwaad u yeerayaa Dr. Hodan Muhammad oo ah OB GYN specialist sidoo kale ka shaqeysa between Atlanta and other states marka waxaan leeyahay Hodan ku soo dhawo mikrofoonka sacabka Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan hay Dr. Hadan Adami. Maanta waan ku faraxsanahay inaan la joogto ambassador ee Gusto Dumin Magalina Columbus, Ohio. Waan ku koray Columbus, Ohio. Mashallah na hooyada Halima Jirdeya Maxamuud Cali Adami ayaa magaalada noo doortay ee magaalada Ohio sida buugaagi inaan cilmi wax ka wanaagsan adduunka aan carruurteena sino ma jiro. Maanta dhaqtar ma noqon lahayn haddii aabahay hooyaday ku dadaalin ay wadankani keenaan maasha Allah Allahu naxariiso ahlkeeni Allahu naxariiso gabadhaadna Yasmin waxaad sameeyneysid maanta aad cilmigii aad ku beertid carruurteeni soo socota wax ma noqon karno hadaan generation ka cusub inaan waxan barnin waa geed oo kale sida aabeyga oran jiray geedkaas hadaad cadceed siisid oo biyo siisid oo waraabisid markaas aad neefti oxygen kii aad u baahneed aad neefsan kartaa aad noolaan kartaa wax noqon kartaa So maanta cilmigaas aan ku taageerno way ambassador keena. Masha Allah Maxamed Cali Nuur America inaan buug isi ibsana wayan inaan taageerno Yasmin Foundation wayan because adana ubid keeni barin birta ya baraya afkeena. Masha Allah anu af Soomaaliga wali waan ku hadli karaa shan jir baa wadankay ugu dambeysay laakiin gacanta waxay qabtay aabay hooyaday. Allah aan xaris aabena Canada markaan degnayn Somali school begin jiray inuu baro So, Masha Allah, afkeena ku qortay, afkeena carruurtaan barno, aan ku dadaalno, cilmigaan sii wadno, kaligay ma doonayo inaan cilmiga aan ka hadlo, kulligeen aan ka hadlo weeyaan. Qof kasta buuq buu qori karaa, qof kasta waxba bari kartaa,
gurigaaga ka bilow, caruurtaada ka bilow, ehelkaaga ka bilow, reerkaaga ka bilow, dan wadankeena insha Allah sideedii hore ay ka sii wanaagsan baan noqonaynaa. Soo mahadsanid. Jazakallah khair. Assalaamu calaykum. Thank you so much. Taasna waxay ahayd walaashan Hodan Maxamed. Weli hadalada ayaan ku sii socon doonaa insha Allah, idinkuma dheereyn doono, waa soo gaabinaynaa. Haatana waxaan rabaa inaan u yeelo insha Allah Dr. Bashir oo dhinacayga fadhiya, inaan ku soo dhaweeyo isagana ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadkii candidate ahaa, sidoo kalena ah qof oo maaragtay dadka qiimaha lagu tariyo Columbus halkan, oo maasha Allah markasta wax kasta aan qabanayna nagala qayb qaata. Waxaan leeyahay Dr. Bashir Nuur, soo dhawo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaxiibkay walaalkay soo wada kornay. Dadka halkan fadhiya nin keliya ninkan soo wada koreen isaga iyo faamiligiisa, faamiligiiga iyo aabihiisa iyo aabbahayna saaxiibahayna waa aniga caawan. Waxaan ku faraxsanahay inaan magaalada kusoo dhaweeyo. Welcome my brother. Taariikh badan hore aan soo marnay iyo naaneysyaal badan waxba idin sheegi lahaa, laakiin waqtiga ciriiri ruga waana daalay. Haddaa waxyaaba badan ka sheekeeyeen daadiina ogaanaysaan. Marka waxaan keliya usoo istaagay hal wax keliya aan ka codsaday. Ninka ambaasadorka marti uu noo yahay, dadkii dad badanna saan filayna, dad badan oo maymaan, weli buwaag baa noo dhiman. Dadka ganacsatada oo hibo ugu horeyso Ismaaciil iyo raggiina dadkiina kaleeto istaaga oo nacaawiya oo inta dhiman magaalada Columbus intaynaan meesha fadhinaa nagu caawiya inay naga dhammaystiro buwaagta. Anaa ugu horeeya shan buwaan qaadanaya ayaa wixii oo dheerada gafa yaa kaloo ku xiga aqoro hiba meeqa wa toban hodan meeqo hodan Dr. Hodan 5 ay gafa meeqo gafa ganacsada toban gafa toban sido asmiyo meeqo muumin sido meeqo shan gabadhi faarax helay cadow sindiko meeqo adiga magac miskiin ma kiitid ya magac Saciida Muumin ya Saciida Muumin ha Felis Felis ma kabood lawyer keen weena Ismaaciil toban oo Cabdirasaaq meeqo Cabdirasaaq toban Cabdirasaaq shaqale gaf Sultanka dhowa dhibana soo celi afgab qor shana Cabdallaahi Cabdallaah shan أحمد تاجر ها محمد طبعا محمد يركع انا كل شيء هذا كنت سايق انا ما قاعد ما قاعد بقول لك ما قاعد افرتني شنو هذا من كليه او قال ما قاعد وي قال كو قرشه يا كرو ايدي من تسمو ميا ايه غير مارس ايشك استاقا باي شام كوكو ادي ادي يوم ما سنتي قف كستا اوكو غيب قاتي عاوة بوكتان ان لو قدايو بوكتان لو قدايو ان لو عاويو دادك دباتي سان اي ولالي هنا اي سومالي جوغا
waxaan leeyahay qof kasta ee buu qaatay uguna talagalay insha Allah ajal ihsan Ilaahay ka siiyo. Sidoo kalena waxaan leenahay ambassadorkeena Maxamed Cali America asaga qarash ayaa ka galay laakiin wuxuu dhaa qarashkaas waxba ugama baahni. Asagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Shaqo fiican ayaa qabatay insha Allah dad badan oo kugu dadan doonaan caawa halkan jooga. Weli waxaan ku sii wada jirnaa hadalladeenii. Waxaan haatan rabaa inaan u yeero walaalkeen Cawaare Cilmi Waare oo ah YouTuber caan ah, sidoo kalena ah shaqsi la soo shaqeeyay safiirka xilligii uu safiirnimada hayay ee dalka Kenya. Marka caawa waxaan leenahay safiirku wixii aan ka taqaan waxbaha ka tagay kulli noo wada sheeg insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambaasadorka soo dhow aan leeyahay Ambassador Maxamed Cali Nuur America, waxaan soo wada shaqeynay ku dhawaad muddo 4 sano ah xilligii uu safiirka ka ahaa magaalada Nairobi. Waxyaabaha inta badan dadka Soomaalida ay sida aad ka ugu xasuustaan waxa ka mid ah in markasta uu cabashada dadka Soomaaliyeed hadii ay soo gaarto uu ka jawaabi jiray. Shakhsiyan waxyaabahan sida aad ka ugu xasuusto waxa ka mid ah waad wada xasuustaan xilligii raafka uu ka jiray dalka Kenya sanadkii 2015-ka, in dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood sharci lahaa inta isli laga qabtay la geeyay garoonka weyn ee Kasarani, halkaasi ayaan ku booqanay xilli dad fara badan ay muddo 3 habeen ah ay halkaasi ku hoyanayeen, iyagoo waliba qaarkood sharci lahaa, qaarkood waraaqo qaxooti haysteen. Markii aan gudaha galeenay banaanka waxaan ku marnay idaacado badan oo caalami ah oo banaanka lagu celinayo. Waxaan ka xasuustaa Al Jazeera qaybta Englishka oo loo diiday inay gudaha galaan. Ambaasadorku wuxuu ku adkaystay inuu gudaha galo uu soo arko dadkiisa sida loola dhaqmayo iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka jirtay. Laba maalin ka hor marka annaga aan tagaynay garoonka weyn ee Kasarani, idaacadaha caalamiga ah ayay u ogolaadeen inay galaan garoonka oo ay soo duubaan, laakiin waxay sameeyeen dadka way nadiifiyeen goobihii, dadkii isku duweyn, dadkii oo diyaarsanay u geeyeen warbaahinta caalamiga ah si la yiraahdo dadkan si wanaagsan loola dhaqmay. Laakiin maalinta inagu aan tagnay waxay ahayd maalin ay muuqatay dhibaatada dadkaasi lagu hayay. Dadka waxyaabaha aan soo aragnay waxaa ka mid ahaa haween umul ah oo ilmahoodii ayagoo guriga jooga laga waday, ayagoo suuqa aadoo soo adeeganaya, isla markaana qaarkood caruurtii caanihii ay nuujin lahaayeen ayna soo didayaan oo loo diiday xitaa in ilmahooda halkaasi loogu keeno. Marka maalintii markii aan tagnay oo aan soo duubnay idaacadaha caalamiga qaarkood, waxaan xusuustaa Al Jazeera qaybta Ingiliishka way naga daba yimaadeen, muqaaladii ayay naga qaateen si ay caalamka ugu gudbiyaan. Isla habeenkiiba dowladda Kenya waxay sameysay in dadkii baabuur waaweyn inta ay ku soo qaado ay islii keento, maadaama ay warbaahintii arkeen dadkan qaarkood inay sharci leeyihiin, sharci darro lagu hayo, oo qaarkood xitaa ay sharciga Kenya lahaayeen laakiin Soomaali ayaa tahay lagu qabtay. Marka waxay ka mid ahayd waxyaabaha maalintaasi dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataysna garoonkaas Kasarani oo safiirka gacan ka siiyay dadkaasi inay xurriyadoodii ay dib u helaan. Dadkii kale oo iyagu sharci la'aanta ahaa waxuu safiirku uu ku dadaalay in waddankoodii iyagoo nabadah lagu celiyo muddo aan xabsi lagu haynin oo aysan rafaadin, waxay qayb ka ahayd waxyaabaha uu dadka Soomaaliyeed uu u qabtay xilligii uu safiirka ka ahaa dalka Kenya. Soo celintii safaaradda ayaa ka mid ahayd oo buuggan hadda danjir uu qoray ku jirta oo in muddo ah uu dadaal dheer u galay. Waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiyada ku jira uu dhowr jeer booqday oo markasta ka warhayay. Marka waxaan leeyahay safiirka waxqabadkiisa buuggan oo keliya laguma soo koobi karo. Waxaan filayaa buugaag kalena inay jiri doonaan muddadii aan soo wada shaqeynay. Waxyaabihii aan inta badan safiirka aan ka ogaa waxyaabahaasi ayaa ka mid ah oo markasta oo dadka Soomaaliyeed ay u baahdaanna ay heli jireen uusan ahayn qof aan ka jawaabin taleefankiisa ama dadka cabashadooda aan ka jawaabin. Ambaasador, waxaan ku leeyahay marka la soo dhowow aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaana meelo badan oo Mareykankana inaad tagi doonto, buuggana aad gaarsiin doonto. Waad salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cilmi Waare. Waxaan ku leenahay akhbaartii dhan waa na siisay, qaar badanna waa u qarisaa oo maleynaya, laakiin intaas aan u baahnayn caawa. Thank you so much. Intaas waa iyo kaftan. Haatana waxaan ku sii socon doonaa weli kelmadaheenni. Waxaan u yeerayaa Atrun Ismaaciil si uu halkan uga dhaho laba kelmadood. Soo dhowo Ismaaciil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad bay uun salaamayaa kulliginba. Maasha allah, runtii farxad aad iyo aad bay ila tahay maanta inaan idinla joogo aan soo dhoweyneyno walaalkeen Ambassador Maxamed Cali Nuur America ku magac dheer
waxaan rabaa fursad aan aad ugu mahadceliyo walaashayn Kowthar iyo runtii dadkii dhan qayb ka ahaa qabanqaabinta la soo dhaweeyay ambassadorka. Waxaan u jeedaa saxiifka Gafa, u jeedaa Professor Jibriil, maasha Allah, Cabdisaciid Abdi, u jeedaa maasha Allah. Runtii aad baan u bogaadinayaa soo dhaweynta oo runtii reer u ahayna lagu yaqaano, oo runtii qof kasta u yimaada magaaladan si wanaag oo gacmo furan lagu soo dhaweeyay, waxna lagu bartay reer u ahayo. Marka kaasna runtii ammaana mudan tihiin waa aad iyo aad, maasha Allah. Dr. Bashir Hassan aad baa u salaamayaa, maasha Allah. Bugaana waa ballan qaaday 10 jeerna akhriyay, 10 xabba gatay, 10 jeerna akhriyay waay Soomaa, insha Allah. Dadkii qaarna oo 10 gatay u jeeda ayagana, marka in lagu laabto waay insha Allah. Aad baan ugu baahanahay waliba aniga xoogaa luqadda imada Soomaaliga si fiican ugu fiican yahay xoogaa akhriska, runtii baan ugu yar. Waxaan rabeen inaan ka hadlo waxaas waay runtii saameynta uu leeyahay Soomaaliga in la qoro. Anagu saa u taqaanayn Soomaalidu dhaqan ahaan dad waxaan nahay oo oral society, oo runtii wax kasta hadalba isku gaarsiinaa. Kaabka abruntii wax kasta hadalbu ahaa isdhaafsiinta dad qoraa wax qori jiray kuma badnin. Waan baan la bilaabay 7-yadii baan la bilaabay Soomaaliya la qoraysa wala socotiin. Marka runtii dhalinta soo koraya especially qurbaha Soomaaliga si u badan yihiin ma akhriyaan, way ku hadli karaan laakiin akhriska aad u dhiba. Marka buugaagtan iyo kula mid runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ambassadorka iyo runtii siyaasiyaal badan runtii oo ka hadla nolol maalmeedkoodii waxay la soo kulmeen luuqadda Soomaaliga lagu qorayo. Runtii luuqad dhan baa badbaadinaysaa oo yaani oo sii dhimanaysa dhinaca laga fiiriyo. Runtii maan dhaweyd baan lecture dhegeysanayay, professor baa ka hadlayay Soomaali luuqadda waxay u istaagtay oo runtii xarafyo badan oo dunida soo baxay in ay af Soomaali lagu haynin. Marka wuxuu yiri sababta ay ku tahay dhaqaale abuurin, dhaqaale in la geliyo luuqaddii in la nooleeyo, runtii hoos buu dhacay, si burburka u dhacay. Marka in la badiyo buugaagta qoraalka oo runtii bulshooyinka dambe ay ka faa'iideysan doonaan oo wax aad iyo aad saameyn u leh, runtii loo baahan yahay in la wado sababta ay ku tahay yacni wax haddii la qoro qof unbaa akhrin doona 100 sano kadib waa macquul buugaa inuu qof akhriyo oo waxa ku jira uu ku waantoobo u garto sida kale u garan lahayn. Yacni bini'aadamka nolosheena waa nolo gaaban, marka muhiimka uu leeyahay qoraalku waa wax aad iyo aad qaali u ah. Mar labaad ima saddexaad kuma dheeraanayo, aad iyo aad loo soo dhaweynaya ambassadorka, insha Allah kusoo dhawow wadak Cabdinuur, aad baa ku salaamadigana insha Allah. Kowthar iyo dad ka soo dhaweeyeen runtii waan ku bogaadinaynaa shaqada fiican ee qabata Kowthar weliba, si khaasatan sababta ay ku tahay xaflad kasta iyo qof kasta marti inoo jooga runtii koobay ka tahay walaashan Kowthar kulligiina. Waxaan rabaa inaan u mahadcelino walaashan Kowthar qaybta ka qaadato. Insha Allah, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad umaa santiin. Thank you Ismaaciil. Haatana waa si gabagaba waaye ee aan la caajisan. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Cabdi Aadan Gafa oo garanaysaan kamida ganacsatada gobolka Columbus ila soo dhaweeyay. Thank you. Horta waxaan rabaa ganacsada qof la yiraahdo waa qof taayta loo waayey waaye. Raggii hore meesha fadhiyay waxba loo wada sheegay, marka agaas waxba la ii waayey. Mid kale waxaan rabaa wadaadadii masaajidada warba u yaala Bashiir soo baxay. Waa umalaynaya masaajid rabaa inuu furto war badan waa inuu yaalaa, marka taasna taas waaye. Cabdi Aadan la yiraahdaa, waxaan rabaa keliya saddex xaalad keliya inaan caawa kor istaago. Number one, Nabiga sallallahu calayhi wasallam mar la weydiiyey dadkii ugu fiican, wuxuu yiri dadka qofka anfacaa ugu fiican. Adduunkaana qof walba oo service ummad u sameeya Ilaahayna waa uga dhow yahay, bini aadamkana waa uga dhow yahay. Waagii social media-da waxaan filayaa hadda fadlaas couple years baan dadku caan noqday, laakiin xilliyadii loo baahnaa oo ugu muhiimsanayd buu ambassadorkeena shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ka qabtay Nairobi, waliba xilli loogu baahi badnaa. Marka waxyaalaha runtii aan islayaanay kolba caawa ay soo jiiteen oo keenay caawa inaan halkan imaado, waxaan number one yahay qofkii shaqo fiican ummadda u qabta waa la acknowledge gareeya waa. Marka waxaan dhammaanteen horta inaan caawa ogaano, waxa aan u gargaarayn oo halkan u nimid ma aha ninkan, waa shaqadii uu soo qabtay iyo waddankii Soomaaliya xilli loo baahnaa oo ay muhiim ahayd weliba in loo istaago. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dhammaanteen inaan u mahadcelino Mr. America. Midda labaad, Soomaaliya inay soo fiicnaan waxaa ku ogaaday maanta. Waxaan arkaaya gaalkacayo book festival anaga qolahayga ree mudugaa, mar haddii aan buugta hadda ka hadlayno Soomaaliya is in good position. Waxaan rabaa marka qof walba anaga naga mid ah Soomaaliya ku noqdo. Awal waxaan dhihi jiray meesha lama aadi karo, xaaladdu waa xuntahay, laakiin haddiiba buugtii hadda isugu faanayno, which is actually waxyaalaha keenay in dadku hadda ay hami galod ay taas number one ka tahay waxaa waaye berina dhuu samaray baa noogu xigta, berina maalihii kaleo ayaga habaa ku siixiyay. Ugu dambeyn waxaa noo jooga ambassadorka laftigiisii, asagaana iskale xafladaan anagu balihin. Buuggan wixii ku qoran isagaa noo sheegi doona, taariikhda isagaa noo sheegi doona. Waxaan keliya codsanayaa maalinle waxaan fiirsaday video aad ii cajab geliyey BBC Somali oo aanan 30 sano ma aqaan, aanan dhegeysa barbale, waxaan arkay video ay Library of Congress kusoo sameysay. That was the most shared video for that week.
runtii farxad weyn ay gelisay maxaa yeelay waxa laga hadlayay wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo Library of Congress ka shaqeeyay for the last 20 years I think that's not how baa wuxuu soo bandhigayay muhiimaddu ay leedahay buugtu especially waxa la yeelay wixii Soomaali aan la ka qoray anaga waxaan la ka qoray data naga taala adduunka meel walba qofka Soomaaliga ah waa la yaqaanaa wuxuu yahay wuxuu ka shaqeeyaa la yaqaanaa maskaxdiisa la yaqaanaa wuxuu ka fikiraa la yaqaanaa qabiilkiisa la yaqaanaa qabiilkiisa waxa ay lahayn jireen la yaqaanaa kuwii geel lahayn jireen geel inay la ogyahay kuwii loolaha loodooda waa la ogyahay wixii oo cilmiyeysan baa waxa yeelan Library of Congress waxaa keenay marka cajiib waxaa la noqotay article New York Times ay qortay 1923 inuu ahaa baa umaleynayaa oo ay ka qortay xilligii daraawishta iyo odayaal dhaqameed iyo meelo ku shishiray oo warbaxan yeelnaa waxaan oo rag tala kama dhamaatay dhigi jireen hadda rag iyo dumarba tala kama dhamaataa dhahna leeliyo waa isku darnaa oo ay ahayd waxa la yiraahdo warbaxan yeelnaa sayidkan ma taageernaa ma ka soo horjeesanaa cilmiga noocaas ah maanta Library of Congress yaala waxaan codsanayaa marka buuggan in xagga la geeyo si caruurahayga boqolka sano soo socda I don't think some of us are not going back marka laakiin kuwa jooga inay tabri u tagaan Library of Congress ay buuggaas mar labaad ayaguna u arkaan ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa ambasador magaalada oo magaaladii Soomaali xilligii Sheikh Shariif London baa laga tegi jiray siyaasiyiinta Soomaalida joogta oran most of them cab driver-adii waxa u badnaayeen London ka tegey hadda waxaan leenahay hadda anaga haysana caradaan reer kolomo sadaan nahay siyaasiyiinta hadda u badan oo Soomaali siyaasadda ka shaqeysa ama kuwa raba inay yimaadaan ba halkaan ay yimaadaan meel fiican baa timid buugtana waa dhameysanaynaa we'll make sure waxa la leeyahay waxaan jeclaan lahayn 200 kala dad keensan lahayn waa dhameynaynaa sharaf bay noo tahay inaad noo timaadid welcome thank you so much welcome back kasana wuxuu ahaa abdi aadan ganacsade waxaan leeyahay thank you so much and kalmadda aad noo soo jeedisay weli waxaan ku sii socon doonaa hadalkeena caawa ahaatana maadaama caawa education iyo buug aan ka hadlayno waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo qof marti inoo ah asagana sidoo kale nooga imaaday caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa ila soo dhaweysaan abdi xaaji oo ah founder and president of Kaunan University oo ku taala Soomaaliya Muqdisho dabcan aad aan u faraxsanahay inuu naga soo qayb galay isaga oo maaragtay ah isaga oo president jaamacadeed ah caawana aan buug fair ka sheekeynayno waxa u maleeynaa 200 oo la sheegay ee gadaal ka imaanaysey asaga ayaa wuxuu geyn doonaa jaamacadiisa si ay u noqoto meel aan looga barto aan wax qabadkii aan tan jira maxamed ali soo dhawow abdi xaaji wa bismillaah ramaan santa aan u maleeynaayaa introduction-ka magacayga aan rii Columbus baanahay wadankana waa tagtagaa laakiin lately waa joogay marka marka hore aan iraahdo ambassador maxamed ali america soo dhow magaalada Columbus aniga rii Columbus baanahay wadankana waa ka shaqeynayo hadii waxa la yiraahdaa lama huraan waa cuska jiilal marka wadanki waa lama huraan oo qof kasta Soomaali inuu wadan ku laabto waayo laba nuqdan rabaa inaan iraahdo marka koowaad aniga sida abaayo sheegtay waxaan ku jiraa sektorka waxbarashada wadanka waxaan ka soo binay xarumo waxbarasho laakiin waxa ugu weyn jaamacad la yiraahdo jaamacadda Kaunan ama Kaunan University waxaan aasaasnay 10 sano ka hor aniga kaliya ma aha dhalinyaro Soomaalida anagu abaan aasaasnay magacaas kulli waad garanaysiin baan u maleynayaa iskuulka Soomaaliya qaybtan koonfurta ugu fiican waxa la dhigi jiray kulli aniga waqtigaas ma dhalan laakiin Sheikh Yusuf Al-Kaunan Muqdisho ku yaala waa garanaysiin dhanka waqooyiga waxaan u maleynayaa Camuud inaa waha high school bay labadaba ahaayeen marka labada meelood hadda jaamacada lagu magacaabaa waxyaalaha wadankan ka baranay jaamacadiisa marka ku jirna waxa kamid ah wadamada waxay dadkooda xaliyeeda ah waxay ugu magacdaraan meelaha muhiimka ah institutionada laboratorada iyo meelaha wadanka muhiimka ah marka Sheikh Yusuf Al-Kaunan wuxuu ahaa runtii aabihii waxbarashada wadanka Soomaaliya marka danjira waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahadceliyo buug badan baa halkan hadda kor lagu soo bandhigay dad badan oo Soomaali ah qoraya ah yimid laakiin waa buugii ugu horeeyay af Soomaali ku qoran waxyaalaha challenge-ga wadanka ku ah waxaa kamid ah haday noqoto iskuul hoose dhexe sare kulli Dr. Bashir iyo Dr. Abdulnuur iyo ambassador waa garanayaan oo maleeynaa waa dhankan manhajka iyo waxbarashada waay buugga waqtiyasha u dambeeyay la qoreyna badi waxay u baahan yihiin inay bias yihiin ama dhinac u badan yihiin oo wax taariikhda laga soo dhanbalan karo aysan badi ahayn marka in uu af Soomaaliga uu qoray oo maanta qofka Soomaaliga ah oo rabo inuu
wadadan oo kala maro oo akhriin karo waa muhiim oo taagidkiisa ay noqdeen markii hore Soomaali noqday kadib ha turjumo mid ayda waa kaaga mahadcelinaya waxaana ku dhiirigelinaya qofka soo qor oo Soomaali ah ma aha qofka inuu u qoro een marka uu horeeyso inuu qofka oo high street jooga ama maaragtay Mareykan jooga inuu akhriyo buuga ma waa in ilaan walaalaheen iyo dadkeena gudaha jooga waxay akhrisan karaan ay wax ku baran karaan tan ayada waa baahi loo qaba een khaasatan dhanka een mataqana academic oo buug wax barashadi u ma saamixi karo qofka inuu cilmi ka faa'ido marka danjiraha midas oo uga mahadcelinaya mid kale waxaan uga mahadcelinaya in wadanka wax u qabtay dadkeena wax u qabtay kolay dadku waxa la yiraahdaa waa shuhada ullahi fil ard een markuu ambassadorka ahaa wuxuu qabtay waa la garanaya buugaan hadda markaan akhrinayay ma dhameyn laakiin aayad quraan ah baan ku arkay fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghaliid alqalbi lam faddu min hawlik een nabi maxamed baa lagu yiri hadii sallallahu alayhi wasallam hadii aad qalbi kaagan tahay oo qof aad adag tahay dadka gaararkaga way ka didi lahayn waa ka tagi lahayn ka yaaci lahayn laakiin naxariis ilaahay uu ku dhex dhigay darteed ba ya ummada oo ugu nugnaatay oo garaf raacisay marka waxaan u maleeyneynaa naxariistii ummadeena Soomaaliyeed uu galay iyo shaqada uu qabtay maanta intanadan ba hawlkiisa iyo gaararkiisa joogno marka waa u maadcelinaynaa een soo dhow mar kale waadna ku maasantahay khayrtiiga horeysa inta maray baan marayaa kulay boogaana waa loo baahan yahay een library-yasha Soomaaliyana insha Allah kulay waadkiisa filaya ka sii bilow iyo iskuulada inaad geysaa wadanka qayb kasta sidoo walaalkeen Cabdi Aadan sheegayna Congress-ka in insha Allah iyo meelaha la midka ah in la geeyo muhiim aad baa u maasantahay soo dhow aadi aad ayaa u maasantahay dabcan waa muuqata dadka Soomaalida markii kulaabtaan dalkii inay waxtar soo siyaadinayaan aadi aad ayaa u maasantahay halka ka sii wada dalka een wali waxaan ku sii wada jirnaa hadalkeenii een waxaan rabaa inaan u yeero Saciid Afkaab laakiin inta aan Saciid u gudbin waa u jeedaa u jooga waxaan rabaa inaan ka hormariyo een Safiya Tusmo ila soo dhaweeya saabka Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan garan waayay marka goobahan oo kale la isugu yimid ragu miyey dhaxmoonayaan ma waasid ma saabiyan ma dhaqdhaqaaqaan waxaan saas baa wiis taq umbay noqonayaan waan fahmi waayay ciladaas yaa ma garanay kulli laakiin waan isku dayaynaa next time jawaab ka keeno walaal soo dhow baan ku leeyahay een Columbus waxa weeyaan meelaha aan ku faano waxaanu lucky u leenahay nin aanan u codayn ma guuleysto ama Soomaaliya u socdo ama America u socdo gobolkayagu waa gobol iska duceysan buugtaadana caawaan gadanaynaa aan ku hambalyeynaynaa een number 1 waxaan kugu hambalyeynayaa adoo nabada inaad soo noqotay dad badan baa shaqadaad soo qabtay laakiin naftoodii ku way ayaad ku mahadsan tahay waqtiga dheer ee nagelisay dalka aad gelisay dadka aad gelisay de magacaaga ba masumad ku ah danjire aan ku mahadcelinaynaa een Soomaalidu ma aha dad wax akhriya waa dad wax dhageysta waxa ilaahdiin aragga iyo maqalka maqalka daaweyn mar walba waxay maqleen kaliya hadii bay ku socdaan laakiin hada sanadahan dambe waxa soo badanaya buugta la qoro buug feerada ayaa soo badanaya taasi waxay ku tusaysaa wax xogaa inaynu yara degnay oo dad wax akhrin karaan inaan noqonay hatta mutaallin kastu qofku yahay waxay walba wax walba ka jecel yihiin inay wax uun maqlaan inay wax akhriyaan dadka Soomaalidu kuma fiicna een maansa halkan waxaan ku wadaalay dhahdo ragu dhidhi raweeyaan bariyahan dambe dagaal sokeeya ayaa wuxuu ka dhex socday rag iyo dumar ka weegii hore nafbaha ayaa ku yara dagaalan lagu dhiman buu laakiin hadda dhimashada nagu badan haween hadaanahay dhibaatooyin badan ayaan marnaa een sidii dad badan baa hortay sheegeen in qofku wax qoro oo taariikh ka tiga waa wax fiican dad badan oo haliyay ah ayaa jiray oo magacooda hayno oo inaan maanta taariikh nololeedkoodii waxba kala soconin waayo waxba kama tagin amba abuuna soo ahaado amba fanaana soo ahaado amba warriora soo ahaado amba madaxweynaha soo noqdo dad badan oo magac leh ayaa maanta jira oo ina waxba inooga tagin inuu hebel hebel ahaa oo qabiil hebel ka dhashay kaliya haatee qaar baa lagu mormayaa qabaaladay ka dhasheen haday balaay ka taaginta taasi waxay dhalay waxa dhaliyay qoraal xumada ayna Soomaalidu waxba qori jirin maansadani
caawa halkan aan kaga faa'iideysanayaa waxaa la yidhaahdaa ragu dhidan rawayaan in the same time-na waxay ka hadlaysaa inaynu joogno adduunyo rugmatay oona waxba hadhin inaynu joogno. Dhimashadu say u badan tahay, colaaduhu say u badan yihiin, balaayooyinka socda, ismaqal la-aanta, especially dhulkeenii dhibaatada ka taagan siyaasad ahaan, dad rugmaday iyo adduunyo rugmatay inaynu nahay. Maansada waxaa la yidhahdaa saan idiin sheegay ba ragu dhidan rawayaan waa duni dhigtii iyo dhidibkay ku taagnayd dhiqle iyo xargalay oo dheeldheeliyay soo dhicinteedu fududahay. Waa duni dhumayso dhabbaday ku socotiyo waddadii ka dhammaadoo dhakafaarasqeeyo isku wada dhex yaacdoo dhaliisheedu badan tahay. Waa duni dhibaatada dhiilkeedu cuganyo ramadkeedu dhalayo dhaydeeda caanaha laga maali dhiig tahay. Waa duni waa duni la dhaadhiyo la dharqaday wanaagoo samihii dhammaado dhagartii iyo xumaantii dharigeedu bisil yahay. Waa duni dhac iyo boob dhaqaalaha ku doonto sharci lagu dhaqmaynoo la dhufaamay maalko la dhufaamay maankoo dhudhun lagu arrimiyaa. Waa duni dhexmooto dhagaxyaale helay oo dhardato silcayso dhex gudaysa laylo dharaarteed madow tahay. Waa duni dhammaadeen raggii dhiiranaaye dhaqanka iyo sharaftiiyo dhowri jiray haweenkee dhagxumada u nici jiray. Waa duni dhabcaal iyo dhaxlay inaan gumeedo madhibsadaha ceebta iyo dhagarqabaha aan nixin dheeman iyo ka yahay lool. Waa duni la dhaawacay dhidigiyo haweenkii. Waa duni nin dhowrsani dhagabeelka yaayo. Waa duni nin dhowrsani dhagabeelka yahayo dhuuxiyo haldoorkii dhaankeeda fulin jiray loogu yeedho dhaandhaan. Waa duni la dhaawacay dhidigiyo haweenkii labku dhida raweeyaan ku farxaya dhiilada dulmigana ka dhiidhin. Waa duni u dhagafudud sharafdhaca hablaha oo labku dhida raweeyaan ku farxaya dhiilada dulmigana ka dhiidhin. Halkaas maan jeclahay inaan maasadaas ku joojiyo. Wadooyin qaldan bay qaaday markaa halkaasaan magacaaba ku joojinayaa. Waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaali ah inuu taariikhdiisa noo qoro, inaanu aragno caqdabadahaad soo marteen, dhibaatooyinkii in maaragtay ina soo hujuumay. Dadkan gaalada buugtooda haddaad akhrido laxoox baan dubay, waa iga gubatay, hooyadii baa guriga iga eriday, aabahay baa khamr cabi jiray, xaafaday ku meereystaan, waxay qoraan markay waayeen bikoos taariikh iyo qasatoona ma leh. Innagu haddaynu wax qori lahayn dadku way yaabi lahayeen, dadka ugu adadag ayaynu nahay. Marka qof walba waxaan uga baahannahay inuu buug qoro, anigu buug baan qori doonaa, idinka yaabin doona insha allah. Idinkuna sidoo kale aad baan idiin salaamayaa, walaaladiin soo dhowo baan kulahay. Thank you so much. Taas waxa waaye walaasheen Safeetusme, aad garanaysaan gool kasta iyo meel kastaba inay u taagan tahay inay maaragtay garab istaagto qof kasta oo Soomaaliya oo wax qabsanaya. Waxaan leeyahay Safeetusmo, thank you so much. Dabcan magacaaga Tusma marka waxa waaye halay ugu dayda waa insha allah dad badan oo kugu dayan doonaan. Haatana waxay la soo dhaweysaan Cabdi Saciid Cali oo ka mid ah wax garadka Columbus. La soo dhaweeya Cabdi Saciid Cali. Assalaamu calaykum. Sofiya waxaa ku wanaagsanaa qof abwaana oo nina oo u dhigma in ku xajiso. Marka meesha oo laga qasaarisay Kawsar, walaalaha dhammaan soo ajiibay xafladan dahfurka buugga ambassador maxamed cali america waa ku mahadsan yihiin. Waa fursad weyn. Abwaan baa wuxuu yiri wixii la qoraa qaruma hore hadal muxuu qiimo leeyahay. Marka macnaha taariikhdiisa inuu maaragtay iyo noloshiisa iyo caqabadaha soo maray inuu maaragtay si daahfuran uga hadlo wax loo baahan yahay anagana nagu yar. Marka soo dhowo ambassadore, waan ku faraxsanahay inaan maaragtay maanta aan fursad u helo buugga aad ii sangareysid. Ku soo dhowo Columbus, Ohio. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu waa nahayaa marka insha allah kelmaduhu waa gabagabo. Mar dhow waxaan soo dhaweyn doonaa ambassadorka insha allah. Waxaa hara umalaynayaa hal qof oo aan rabo in maaragtay shahaado laga ilaaway dib loo siiyo. Marka waxaan codsanayaa insha allah Dr. Cabdinuur inuu shahaadaas
قدوسي إسماعيل سودو إسماعيل. إن هاتن وحنا ربع إن كسو دويو إن عبد الخير صوفي سيو شهادة شرف كسعته حفيز كماير كا وقدون سيو إن أمباسادور كا مركا إلى سو دويا عبد الخير صوفي سيدو كلامنا لما كلمة ضغطها. السلام عليكم والله ده هاي ما قاعد يروح لي عبدي صوفي شرف وين أيت هاي إن أنا مناسبة أن قيمة بدن كسوق يبقى له أمبستور ك واد وذا قرن إنسان حقيقة وحنا في شكل كتيرين إنه يهينن آد لوج عليه وأنا وح وكسب ضي شقدي وأنا أحسنيد contribution كي لف نبر كها وح قال كها بلشة الصوب من الدو جيستي لقصوا بلابو سفارة سعلين تهدي خيار تكود هذا الشيء qoxootiga dadab iyo ka kuma joogay iyo tan ugu muhiimsan ee ah inuu shaqada wali sii wado oo dadku aanay ka hadlin in ceelal qoday iyo waxbarasho iyo iskuulo oo in fact sidii xiyaartooda ay oga hadashay buugani danjire wixii ka soo gala waan ku mahadsan yihiin dadkii yabo ha sameeyay anigu dhowr koobi ba qaatay laftakeega in wixii ka soo baxay ay galayaan bulshada dib loogu celinayo xagga talinta waxbarashada iyo horumarinta bulshada Soomaaliya tan dhaqanka iyaga waad garanaysaan oo waxa jira waxaan ahay dad culture-ka isku weeyda isku isaga taga dhaxalka isaga taga word of mouth haddii noqoto gabayadii quruxda badnaa gabadhu tirineysay suugaanta iyo abtirka dabcan taaso mararka qaar kood amuur heeda wadata dib u socodnimo ah wadata oo nin waliba uu garanayo boqol dib u akhrinayo maxaa leeyahay hebel oo hadhowto warmal isugu soo qaata sometimes tan mid qorada marka barso Jibriil sidoo ka hadlay iyo sida hadda muuqato horumarka la sameynayo in maxaa yiri ninkii speaker ka hadlay galkacyo book fair lagu sameynayo waa horumar waxa jirta hal ku dhag aan oo la yiraahdo waari meeside wad garanaysa warka ka hor warka ugu wanaagsan waxa weeye macnaheedu waxa you never leave forever so leave a legacy a lasting legacy for the community for the future for the next generation and this is what that book what that story is all about because 100 years from now this will be in bookshelves right so it's what hal an akhyaartii horena hore uga hadashay waa laf dhabar ah waxaan soo wakiishay duqa magaalada mayor ka ugu marti qaaday oo ka soo qayb gali waayay marka wuxuu iso dhiibay oo yiri Soomaaliga waxay oran jireen de ariga danjire macnihiisu waxa way dantibu matalaya Soomaa waa wakiil idman wuxuu yiri wakiilkayga idman ba tahay salaan diiran iga gaarsii safiirka waanu sheegay waxaan iri waxaana nice to see leeyahay America markuu wuxuu yiri waxaad ku tiraahda your excellency Mr. America welcome to America oh yeah waan nickname family name wayaa nickname haddana waa danjirihi oo ino sida buugi danjire bal iyadu waa ironic waa so interesting marka sharaf weyn baa noo tahay mudane danjire ku soo dhawow Columbus the America's equal opportunity city 14th largest city in America quite a multicultural community we have over 100 different communities language heritage traditions in Columbus very quite welcoming city where listed number of accomplishment on top of the list in Columbus So if I would conclude to read the mayor's greetings, it's dear Ambassador Muhammad Ali Noor, on behalf of the city of Columbus, I'm delighted to welcome you to Central Ohio, where America's equal opportunity city, rich in history, poised for a vibrant, inclusive future,
We are diverse, welcoming community, place that draws people from all over the world to study, collaborate, innovate, compete in a variety of different engagement with broad range of cultural and academic institutions. We're committed to each other's success and well-being, always inspiring to welcome and to become the very best city we can be. We're honored by your visit as you bring with you exemplary record of service experience and in your work in the Dadaab and Kakuma refugee camps that has impacted so many individuals that made a tangible difference in an unjust and difficult world. Similarly, the Yasmin Foundation has elevated and will continue to change the lives of children in Somalia for decades to come. Thank you, Your Excellency Ambassador, and again, welcome to Columbus. I hope you enjoy your time with us, and you'll visit us soon. Mr. I was asked to actually introduce the ambassador on behalf of the mayor, but at this time I would like to yield to our former Minister of Education, who also has done an equal contribution at this time, giving number of scholarships to young generation. Ladies and gentlemen, help Dr. Abdinoor Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن ما أنت محقق هذا ليني سوما لذا مركي سوى بطان السلام عليكم الغفيرنا الغرب مرايا marka safiirka asu soo qaadno waxaan rimaalihi barigi magaalada lagu yiraa ayaa waxaan tagay Toronto ee xafada Dixon sarada dhaadheer ku yaala marka in oday aan meesha la taagnaa aan shakiisaneen oday covid baraawin wato oo bac yani dukaan ka yimid aan soo agmaray una dhaxmaray asagoo dhinac noo fiirin markaas waxaan ku yiraa haajo maxaa dhacay magaaladii la iska ma salaamayaa marka waxaan ka sugaa xogaa macdiraan ka sugaa inuu raal lahaa oo yiraahdo imaaratay waa markaas wuxuu yiraa kaali algaabta marka baska u taagnay qof walba assalaamu calaykum ma ku dhahay adiga marka assalaamu calaykum waa waajib qofku markuu ku yiraahdo assalaamu calaykum waa in lagu jawaabo wa calaykum assalaam hadii aad ugu darto raxmatullaahi wa barakaatuhu wa bakasi fiican tah marka aan insha Allah inta ku dadaalno runtii farxad weyn bay tahay caawa inaan barnaamijkan idin kala soo qayb galo walow aanan rabin inaan credit ka qaado ina walaashay ee nagabadan adeerka oo ahay Kowthar ee hadana ambassador Maxamed Cali America ee muddo ayaan wada shaqeynaynay ee markuu Europe maray aniga oo la socday xaaladiisa oo Nairobi aan ka wada deganahay ayaan waxaan ku yiri North America markaas tii Columbus u ahay ugu horeeyay marka alxamdulillaah Washington ma tagin Minnesota ma tagin meel kale ma tagin gurigiisa ahaa Toronto markuu ka soo baxay wuxuu yimid Columbus Ohio ballantina waa ka soo baxay walow waxa uu jiray markaa Columbus ma ka soo bixi doontaa waxaana ka sheegtay oo inay buugta iibsan doonaan 200 buug soo diray markii hore waxaan iray 100 noo soo dir Kowthar khair Allah ku sii Allah sii waxay tiri 100 lagu filnaa 200 soo dir dhay war dad ma hayna waxa sidii dib balha wala wala helaya anoo yaaban caawo isla ehmaratay 400 buug soo haraan ya Dr. Bashir Noor oo maaratay la soo baxay ina cilmi cusub fundraising cusub la soo baxay ya aya runtii maaratay in hawsha dhameystiray khair Allah siiyay doctorka in marka farxad bay ii tahay marka laba kalmad ayaan rabaa inaan ilaahdo intaanan soo dhaweynin ambassadorka in buuga danjire iyo qoraalka af Soomaaliga runtii dad badan ma ku nuxnuxsaday ma ku noqonaayo ee ambassadorku wuxuu isku dayay wax dad badan aan isku dayin in qoraalku wuxuu qaataa waqti wuxuu qaataa fikr wuxuu qaataa yani in isku dubarid
geesinimo u baahan yahay in aad noloshaada ka sheekeyso oo aad maaragtay xaaladda aad soo martay ka sheekeyso geesinimo u baahan tahay waana u bareeray inuu maaragtay buug uu ku qoro waxaana isleeyahay waa maaragtay taariikhda soomaaliya uu qeyb ka noqonayo brofesor jibriil maxamed oo tegay magaalada cadaado ayaa wuxuu ku soo arkay buug wasaaradda waxbarashada ay leedahay curriculumka soomaaliya ah oo magacii ugu saxiixan yahay waa buug science iyo buug xisaaba buu kusoo arkay meesha anigoo maaragtay aan dalkaga hadda markaa ka shaqaynayno muddo kasoo wareegtay marka buugtii qaar intuu soo qaaday wuxuu u keenay columbus oo ahay uu leeyahay magacaaga ku saxiixan waxaana ka soo qaaday cabuud waaq marka buugta marka la qoro sida walaalahay iga horreeyay ay sheegeen meelo badan buu tegayaa qarniyaal badan baa lahayna xalay waxaa loo soo diray magaalada qardho soomaaliyeen qardho book store dukaan ku yaallo ayaa buug wuxuu ka mid yahay buugaagta meesha saaran waana runtii wax taariikhda geli doono oo runtii maaragtay meel fiican gaari doono marka insha allah waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo kasoo qaybgalkiina isku duubnaantiina columbus runtii waxa waaye waa magaalo dad wanaagsan ay degan yihiin oo horumar badan leh oo dadku isjecel yihiin hogaan fiican ay maaragtay leeyihiin waxaana isleeyahay sida oo maraykanku ay yidhaahdaan where Ohio goes, the nation goes. Where Somali community in Ohio goes, the nation of Somalia goes. Wadajirkeenna iyo isu imaadinkeenna iyo wada shaqeynteenna waxay raad ku yeelan doontaa insha allah ummadda soomaaliyeed inay isu timaado wada shaqeysatooda meel wada gaarto. Runtii maanta waxaan maraynaa waqti aada u liita ummadda soomaaliyeed. Dhaqaale ahaan, horumar ahaan, horukac ahaan, cilmi ahaan, taariikh ahaan, contribution adduunka aan kusoo biirin ahaan yacni ilaa iyo hadda iyadoo la marayo qarniga 21-aad yaa qoryo lasoo baxeenaa oon guryaha kala soo baxeenaa oon diyaar u nahayna isdilno oo aan yacni aan ku heshiin karin dowladnimo aanan waxba ku heshiin karin marka waxaan isleeyahay in badan oo wax taqaano in badan oo caqli ilaahay siiyey in badan oo fikrad hayso way jiraan aan isu imaano gacmaha isqabsano insha allah ambassador maxamed cali america columbus way kusoo jeedaa caawa buugaagtaadii way soo iibsadeen magaalada dhan baa la geynayaa library-da la geynayaa Ohio State University la geynayaa guryaha la geynayaa farxad bay inoo tahay waa la akhrinayaa runtii dadaalka safaaradda iyo wasaaradda waxbarashada ay sameeyeen sida hadda uu walaalkay Soofi Cabdi Soofi uu sheegay yacni imtixaankii ugu horreeyey oo dugsiyada sare ee lagu qaado Kenya Nairobi lagu qaado oo ardayda dhadhaab iyo kukuma dhigato ay yimaadaan magaalada Nairobi yacni waxay ahayd waqtiga anigaasi aan shaqaynaynay oo aan isugu nimid oo allah uu naxariistay saade cali warsame ee meesha maaragtay iyadoo dharkii buluga wadato ay calankii wadato ay timid iyo gabadhii kale oo maaragtay iyadana hodan naaleeye ilaahay iyo naxariista jannahasi labadoodaba marka waxaan isleeyahay safaaradda soomaaliya ee Nairobi waa halbowlaha maaragtay safaaradda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed oo meesha ugu badan yahay waddana ay u baahan tahay waxqabad badan marka without further ado anigoona kusii dheeraynin waxaan soo dhaweynayaa ambassador maxamed cali nuur america Bismillaahirrahmaanirrahim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan ka xumahay in xafladda ay bilaabatay waqti dambe iyadoo la balamay in la yimaado 5 ama 6 maqribkii. Ilaaha marka hore mahadnaq iska leh. Waxaan rabaa inaan kulligeen idinka mahadceliyo kasoo qayb caawa kasoo qayb gashay xafladdan buugaagta ay iibsateen ajaa xasaad alliance siiyo aad baa u mahadsantihiin. Soo sheegay doktorka Dr. Cabdinuur waa walaalkay iga weyn waaye aniga waa la taliyana waa u ahay wasiirkayga uu soo ahaa markaan ka imaanayay oo aan soo maray oo aan kasoo daafuro buugga yurub oo aan kana damid soo sheega waaye anigoo ogtihiin waxaan wax kusoo bartay maraykanka
Washington DC area iyo Maryland ee kasoo baxay Washington Maryland dabcan waxaan qorsheeyay wuxuu ahaa inaan ku ka bilaabo meesha ku soo koray wax ku soo bartay ee laakiin wuxuu yiri maya waxa ka bilaabaysa Columbus Ohio marka barantu qaaday asaga iyo walaashay Coulterna waa umad celinaya qabanqaabada iyo soo dhaweynta iyo Dr. Bashir asna waxaan daa walaalkayga weyn iyo asxaabti kale uu soo dhaweeyey laba maalmood aan joogay xashaalaha waa subaxdii ilaa habeenkii casumaad iyo soo dhaweyn ayaa ka bixi waayey waa bixi doonaa biri laakiin waa soo laaban doonaa mar kale buugga si la sheegay buuggan waxaa la arateen danjire danjire macnihiisa waxa waaye ambassador waaye buuggan waxaan qoray ugu qaatay inaan qoro saddex sano kama tegina maxaa la ahaa wariyaasha iyagana yaa cilmi iyo sooda oo aan soo wada shaqeynay iyagana aad u mahadsanihin ku faraxsanahay inaan maanta aragno hadday xagga waxaan ka arkay aaway professor aan isku aragnay markii ugu dambeyay isku aragnay oo u guuray in Darius ma baxay asna aad ugu faraxsanahay maanta aan arko marka buugga danjire wuxuu ku saabsan yahay waa bio wuxuu ka hadlayaa nolosheyda wuxuu ka hadlayaa reerkeyga iyo waalidkii aan xariistay saaratan beejka ugu horeeya buugga waxaa u hibeeyay waalidkay hooyaday aabbay aan xariistay hooyaday aan xariistay waxay dhimatay anoo jira 9 sano shalay aan dad waxaan ku dhahay waxyaabaha aan ka bartay ama aan ka xasuusay hooyaday barbaarinteeni waxay ahayd qof waxay ahayd aad ugu dheer iskaalmeynta iyo mataqaan inaa caawin dadka mataqaana masaakiinta ah aan mataqaan dadka u kaalmeyno aabe ilaa xadaysan asna asoo yar ayuu ka yimid baadiyo waxyaabaha nagu adkeyn jiray waxay ahayd in wax la barto aabe ilaa xadaysan wuxuu xamar yimid asoo yar wuxuu ahaan jiray ciyaal dambil inaa taqaana maqaan ciyaalka mataqaana suuqa ka shaqeeyo habeenkii dhigin jiray iskuulaadka iskuulka dhigin jiray Seeraale waa iskuulaadka hadda inta xal la GED ameena waa dadka waaweyn ay wax ku bartaan marka waxbarashada aad nagu adkeyn jiray saas ayaan aad waxbarashada mataqaana ugu adkaanay oo aan mataqaana markasta oo aan xoog u saarnaa inaan dadka waxbarno dabcan buugga waxa ka hadlaya waxbarashadeedii iyo shaqooyinkeyga iyo waxaan soo qabtay qeyb badan oo cutub ka mid ah wuxuu ka hadlayaa safaaraddii intaan joogay wixii noo qabsoomay wixii aan qaban weynay sababta oo qaban weynay ayuu ka hadlayaa waxyaaba aan guuleysan oo ka hadlayaa cutub waxaa jira oo ka hadlayo gabadheeda Yasmin dilkeedii si loo dilay kadib sheekada waa maqashan ameeraya ninkii oo ka midka ahaa dadkii dilay oo ii yimid oo aan cafiyey mataqaana waxaan kala kulmay mataqaana iyo wixii nadax maraanay asaga waxaa kaloo buu ka hadlayaa hay-addaas aan sameeyey oo la yiraahdo Yasmin Foundation hay-addaas oo gabadheeda ugu magac daray 2000 waxaan sameeyey sideedii waxaan ka bilaabay inaan marka hore aan ceel ka qodnay magaalada banaankeeda xamar school aan sameeyney MCH aan dhisnay iskuulkaas ilaa hadda waxaa dhigta oo ka baxday ilaa 200 arday oo badan yihiin mataqaana gabdho sababta aan baadiyo ugu bilaabnay waxay ahayd waqtiga Soomaaliya anaga waxaan kasoo baranay iskuulaadka lacag la'aan ay ahaan jireen hadda laakiin iskuulaadka badankooda ama kullu aan dhahe waa iskuulaad lacag private ah oo dadka ay mataqaana private sameeyeen lacagna lagu dhigto waxay ognahay inay jiraan dad fara badan oo aan awoodin inay wax ka bixiyaan qarashka iskuulka Yasmin Foundation waxyaabaha ay sameyso waxaa ka mid ah in ardayda aan awoodin fiiga iskuulaadka inaan ka bixino waxaan kaloo rabaa inaan hoos ka xariiqo hay-adda Yasmin Foundation dowlad ama hay-ad kale qarashkeed ma bixiso aniga iyo reerkeyga iyo caruurteyda ayaa mataqaanaa gacanta ku hayno ilmihiiga badankood waxay ku dhasheen dibadda sababtan aan sanad bil kasta ugu qasbo aan dhaho mushaarkiina ka bixiya
ان dadka hala caawin waxay inaan waxaan rabaa ee bartaan in dadka la caawino sidii waalidkii aniga ay ugu soo barbaariyeen inaas caawino iyaga inay bartaan alxamdulillah ee meel fiican aan gaarnay een ceelna waa qodnay waxaan kaloo hay'adda waxa kale ay qabataa oo hadda ayaamihii u dambeeyay sanadii u dambeeyay een aan gacan siinaa ardayda mataqaana special needs-ka oo u baahan in la kaalmeeyo een marka waxaan ku bishaareynayaa duulaa inaado een maanta caawa waxaan ku faraxsanahay inaad buugtii la keenay aa wada iibsateen lacagta laga helo buugtaas mataqaana ayaad ka qaadnay ama aad bixiseen kulligeed hay-addaas ayaan ku reji doonaa si ay u caawinto ardayda mar kale aad iyo aad aad mahadsan tihiin waan idinka imaad celinaya soo dhaweyntiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inta ay caawa xafladda noogu egtahay